gudiga wanaag farista iyo xumaan reebista Soomaaliland oo maanta kulan ay wada qaateen gudiga nabadgelyada ee golaha guurtida. Kulankan oo ay gudiga wanaag farista iyo xumaan reebistu ay kaga warramayeen sheekooyinka kala duwan ee bulshada ay u hayaan kolkii uu soo dhammaaday kulankaasi, waxaa warbaahinta si wada jir ah ula hadlay guddoomiyaha gudiga nabadgelyada ee golaha guurtida iyo guddoomiyaha gudiga wanaag farista iyo xumaan reebista. Waxaa la soo booqatay maanta guddidii wanaag farista iyo xumaan reebista Soomaaliland. Waa ugtiinota gobollada oo dhan bay inooga shaqeeyaan, waa iyagaa isxil qaamay. Marka maanta waxay inoo keenan u qeylan dhaan bay ahayd iyo sidii gacmaha sharcidejinta iyo xukuumaddu ay waxuga qaban lahayn xaalado badan. Waxaynu ognahay in aynu adduunyada ku baahnay oo dadkeenu dibadaha tagay, sidaa darteed dhaqanno badan oo dhaqan dadkeenii badan oo luntay oo lasoo dhaqan celiyeyna lasoo celiyey wadankeena la joogaan. Marka waxaa wadankii soo galay dhaqamo fara badan oo anshixii iyo islaamnimadii iyo wixii ka baxsan. Marka sidii aynu dadkeenii la lumiyey dun dhaqankoogii ugu toosin lahayn, shuruuc lagu xakameeyo oo lagu hago lagu toosiyan aanu samayn lahayn bay noogu yimaadeen. Markaas si wanaagsan ayaanu isla fahamnay. Wixii dambana insha allahu bilaadi kulanno dambe iyo guurtida waxaa soo dhaweyn wanaagsan iyo qaabilaad wanaagsan ayay nagu qaabileen. Annagoo u soconna danaha ummadda sidii aan uga wada tashan lahayn, waanu ka wada tashanay, waanu isla afkaranay, meel baanu isla dhignay, waana sii wadaynaa ilaa laga gaadhayo halkii ay wax noogu hagaagayaan. Sidaasaanu ku heshiinay kuna dhammaysanay. Iid Maxamed Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.